injineer Faysal Ali Waraabe hogaamiyaha xisbiga cadaaladda daryeelka Kooxda oo qayb ka mid ah fidiyaanka kula hadlayay halkan oo hoyga ka degay magaalada Hargeysa ay wax uu Ilaahay ka bariyay inuu ku guuleeyo ergada xilligan ku sugan deegaanka Elafweyn arrintan abadaynta ay u kaceen isagoona tilmaamay in ilaa hadda hawshaasi u socoto sidii la rabay waan taariikhinayaa dadka ka yimi meheradahoodii xaasaskoodii caruurahoodii isuux u yimi waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Ilaahayna yidhi sula taxjaar inagu shiri wayn laba qayb hadday isqabsadaan aslaxu baynahum marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan way qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan la kala dhex galo way u dhabar adeegeen 5 cishay joogeen iyo weli markaa aanay imanin labada family is haysta labadii dhinac ka socda waxaan jeclahay insha Allah taala waxaan ka soo shaqeynaa inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto lagu dhex abuuro inuu sameysmo kiina Ilaahay inuu hawlgariyo waxa maal labada family-ga waa qoys waanu sheegnay dadka arrintu khusayso inay arrintooda haystaan oonay dad waxa jira haybta la wadaaga arag uga eeg laakiin ay iyo dhibaatada taaban caruurahoodii iyo guryahooda nabad yihiin idna ka dhimanin ajendayaal gaarana leh oo qaar xitaa shisheeyaal ay soo dirsadeen wala garoxay Soomaaliland maxaa lagu baabiin karaa wax leeyahay la baabiyo iyo la dhex karo laakiin waxaan sheegay Soomaaliland waa wasad qura lama kala dhex geli karayo iyada waxaan taasaan ku baraarujinay dadkan isku haybta yihiin haddana ajendayaal gaar ka leh inaanay arrintooda martuuga noqon ay arrintooda goostaan afka isa saaraan arrintaas way naga dhamaanaysaa si dhaxsa ay naga dhamaanaysaa bidnillaahi kariim wa ducayna sidoo kale waxa uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee Soomaaliland waxa ayana taariikhdeena ciidamadeena qaranka daafacaya iyo qolada halkaas taleetolayda haysa qabiilku asabiya qabiilka ku dagaalamaysa ayaa culimadu waxay yiraahdaan waa shahiid ma kaas qabiil asabiya qabiilka ku dagaalamaya ku inay shahiidina oo dhulkooda daafacaya waan taanideynaya arrintaasna waxa weeye markasta waxa adkaada xaq maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ayuu dhanka kale faray maxamed siyaad barre oo ciidan badnaa Afrika 2 sano lagu burburiyay USC iyo SM ku burburiyeen maxaa looga adkaaday waa cadaalad darro xaqun baad kaanay talaydana maanta xaqa ka adkaanaya waxaan leenahayna shacbiga reer Garowe reer Boosaaso anoo kiiska waxaan haysanaa oo dawladda federaalka maamulka xamar gacan ku dhis ku rimiska ay farmaajo haysanaa talayda soo celiyay talayna halkii maxamed siyaad bare gelisay awa ogtaad muqdisho way gilgilatay bariisi maalka jabida aasha arka cunto markay gilgilato ka duushaan waa dal ka duuli doontaa agooga aad leeyahay bad fadhida muqdisho waa ka gilgilan doontaa talay hadaad keentay adiga shanta iyaguna ku dheeraadka madaxtooyada ku haysatid waa ku qurbaan waa ku ajnabi muqdisho way gilgilanaysa muqdisho Hargeysana soo jireen bilayeen inay wixii dulmiga ka wada dagaalamaan taariikhda waa ku isku xidhanahay dulmi revenge ma naqaano laakiin dulmiga iska celina hogaamiye waxa uu sidoo kale si weyn u bogaadiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Ahmed talaabooyinka horumarneed ee dhanka nabadaynta ay xilligan uu ku fogan yahay isaguna dhanka kale jawaab ka bixiya dalka ka soo baxay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxaan tahniyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Soomaaliland dhigi dalba ka dhaxeeya waa strategic partners baynu inaguna Itoobiya iyo Djibouti kala ka shanaad iyo Djibouti Soomaaliland waa isku dabbayna kala garan maayo saddex mafis waxaan jecelahay halkaas soo shanaad soo xijinaa wanaag iyo wada dhalashadii bridge-kii wada dhisnaa waxaan jecelahay halkan ku casuunay insha Allah taala
qalbi dhagax ay muqdisho dhiibtay waxaan caado u ahaan jiray Soomaalida in cadow la isku dhiibo isna waa casuumina insha Allah taala sidaan bila rafay casuunay sidaan aan xalano casuunay la waxaan nahay walaala dadka iska xigaanahay insha Allah halkan baan ka hagaajinaa Soomaaliya waxaan qoonsan platformka Soomaali shanta Soomaali laga hagaajiyo halkan baa laga shanta Soomaali ba looga hees jiray heesti wax ficil baan ku bedelnaa ilaahay aan ka xumayday inuu madaxweynihii kala kashanaadna inuu ila dadkayga waxaan u leeyahay wali amri waxa ilaha Soomaali ay tira falaadhi gilgirato kaagama goob dadkii aan baa lagu xay xabada lagu dhafaan ba xubur aas ku qabatay anu waxa halka sheegay the only person qof qoray Soomaali ninka sheegay baan ahay kuwii caayay iga daba hadlay culimadaasi ta khayr waayashi iga daba hadlay markaan hawar meesha waxa ka socda waxaan Chechnya ka socotay baan tii Ingiriis ee Ruushku dadka Chechnya oo yiri ninka madaxda Chechnya waxa doonta sameeyaan muslim arkin arintaas waxa leenahay in lagu amriyo in kalaba cadaaladu ma you have to well face karisa maxkamada waxa cadeyn karoon waa maxkamadu ma ku cadeyn karta in la adu amar ofiisay adu is ofiisay waan soo dhaweynaa xaragad on elef iyo magaranaysa heshiiska ay sameysteen ka Eritrea oo sameeyay iyo Ethiopia soo dhaweynaa geeska waxaan doonayaa nabad ka sameeyno geesku wadada isku mid ah la kala garan maayo inuu diray Faisal Maxamed Aadan Faisal fi TV caalamiga Soomaali Cable Hargeysa